بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهانتين به عشر كنا وحنا كمدي هاي عشر ردينا كورس كنا كويك بوكس أونلاين كاسوا إنه كوبران تونا وحياة بدن أو كلا جديسن كويك بوكس أونلاين وبرنامج حسابات كوسهلة حسابات كلا دوين إن أديكوا قبض هذا شقة شوجا يا أديكوا كم رقم بعضي في عنو شقيسته كورس كنا كويك بوكس أونلاين أنت وصعده وحاد ستة سو كوبران تونتا عشر ردا يكمد كيهين قيبة بانكسكا قيبة سبلايرسكا هي قيبة كاستمرسكا هي قار كلا فربضن haddaba ciddii u diyaara ama daneynaysa kooraskeenna quick books online waxa ay la soo xidhiidhisaa lambarada shaashada kaaga muuqda bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxay noo socday kooraskeenni quick books online waxaad igala socotaan website-ka aqoon cafe maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay internet abilis waxa loo yaqaano ama qaabka loo gelin lahaa programkeenan ama barnaamijkeenan quick books online biilka kaaga yimaada supplierskaaga ama cid aad macaamiisha u tahay haddii aad wax kasoo iibsato oo kale okay iyo haddii biil lagu soo dalacay macnihii sida electricity oo kale waxyaabaha isticmaalaysa ama water bills okay marka supplierski waxaad samaynaysaa supplierski waa kala laba qaarna kamerad waxbay kasoo iibsanaysaa oo alaab ay kasoo iibsanaysaa qaarna adeeg ayay u fuliyaan sida internetiska oo kale telefonika oo kale sidoo kale waxay u fulin karaan in water bills oo kale lasoo dalaco sida oo kale in lagu soo dalaco electricity lightkii meheradaas marka supplierska qayb alaab ayaynu kasoo iibsanaa qaybna waxaynu sameynaynaa expenses caadi ah oo kharash caadi ayaynu ka gelaynaa marka adu waa isku mid biilka isku si un baa loo gelinayaa waxaad tegaysaa calaamada blasta kadibna waxaad leedahay biil markaad ku dhufato halkaas waxaad ka dooranaysaa supplierka biilka aad siinayso kasoo qaad inaga markaas qolada la yidhaahdo abc electric ayaa leyrhka aynu kasoo gashanay kadibna supplierka sidii hore usoo sheegnay ama detailed baad diiwaangelin kartaa ama safe unbaad iska odhan kartaa okay dibna waad u dhidgaran kartaa hadhow inaga markaa safe inoo dhe maka intaa kadib qolada electric bill ayaa bill inoo keenay marka waxaad samaynaysaa halkaa magacooga soo fadhiisanaya halkaa temis waxa la idhaahdo xilliga aad lacagta ay kaa sugi karaan kasoo qaad 15 days lacagta wixii ka dambeeya way nagu qaangaadhaysaa oo deyntaasi way casaanaysaa waanan arki doonaa halkay ka qaangaadho deyntu okay waxaad leedahay bill dateka uu biilkan markaa kowdii bisha ayuu inoo yimi okay ilaa 16 bisha ayuu markaa ayay inoogaga eegyahay biilkaasi halkan waxaad gelinaysaa markaa bill numberka kasoo qaad 002523 bill numberkaas ayaa inoo yimi halkan marka waxaad ka dooranaysaa category ama accountka biilkaas uu ku dhacayo okay account expenses ah chart of accountskii mid kamida weeyaan marka haddii aad sidaa tidhaahdo oo kale waad ka dhex baaran kartaa sida oo kale adiga ayaa mid kusoo kordhisan kara loo yaqaano ama electric expenses oo kale electricity expenses baynu magana kusoo kordhisanaynaa electricity expenses okay balastaas halka ayaa taabanaysaa waayo kuma jiro chart of accountka imakaynu samaysanaynaa mid cusub oo chart of account ah halkan detailka waxaad ka samaynaysaa in uu expenses yahay accountkaasi okay accountnada expenseska ayaad kala dooranaysaa waxaad ka dhigaysaa other sale expenses payroll expenses waxyaabaas waa shaqaalihii kaasina wax iibka la tacalluqa rent and lease ama ayaad ka dhigi kartaa okay sidoo kale waxaad ka dhigi kartaa office and general administration expenses kaasa ugu habboon xafiiska wixii qarash ku baxa iyo maamulka guud ayaad leedahay okay intaa kadib account namekana electricity expenseska iskaga daa okay safe and close dhe markaas waayahay halkan waxaad ku qoraysaa descriptionka waxaad leedahay biilkii leyrhka meherada ama xafiiska ama adu halkii markaa xafiiskaba dheh okay
biilkaasi noo soo dhacay waxa weeyaan waa $30 oo electricity ah. Okay, $30 oo electricity ah. Kadibna waxaad leedahay save and close. haddii biilal fara badan markaad diiwaangelinayso oo biilal fara badan si kaa dul yaalaan, waxaad samaynaysaa isha yar ayaad soo furanaysaa, kadibna waxaad leedahay save and new. sida oo kale waxaad ka dhigi kartaa recurrent baad ka dhigi kartaa, macnihii inuu bil walba xilligaas oo kale automatically soo dalaaco in biilkaa laynagu leeyahay. Okay, markaa save and close baynagu leenahay, biil labaad ma diiwaangelinayno. Okay, lacagta imika halkaa profit and loss inoogu jirta waxa weeyaan inagoo waxba iibin ayaynu kharashaad galnay. $80 wey, waa $50 oo aynu marka hore ku diiwaangelinay suppliersku inay hore nagu lahaayeen, iyo $30 oo leerhka ah, $80. sida oo kale waxaad ka eegi kartaa markaa biilashii lagugu lahaa iyo waxyaabihii lagugu lahaa oo kale inaad report tagto, kadibna aad halkaa ku qorto supplier. Okay, supplier balance summary baad ku qori kartaa. Okay, labadaas ayaa lanagu leeyahay, mid waa Berry Company ayaa nagu leh, midna ABC Electric ayaa nagu leh. Okay, biilka keliya ta laftiisana waad sii dhex geli kartaa adiga oo eegaya halka uu ka yimi intaad mar ku dhufato. Kadib waxaad arkaysaa biilkan kowdii bisha afraad oo kale weeyaan kan, numberkiisa waa kaas, waa biil transaction type-kaasi. waxa weeye xilligu qaangaaraya due date-ka uu qaangaaraya waa xilligaas, wixii ka dambeeya wuu casaanayaa, waa deyn lagu qaangaaray bay noqonaysaa. Okay, waa amountka intuu ahaa open balance. haddii aynu wax bixinay qaybta kasoo haraysa ayay balanceka ugu dambeeya. Okay, partially payment ayaan ku samayn doonaa, waynu arki doonaa insha allah inaynu qayb ahaan bixino. haddaad ku dhufato markaa biilkan laftiisa, ama haddaad xaggan kaga dhufato ama xaggan, ama date-ka ama numberka ama biilka, waxaasoo dhan waxa uu ku geynayaa halkii laga soo abuuray markaa biilkaas laga soo sameeyey. Okay, waa kan inaga biilkaynu soo samaynay. Okay, markaas qaabkaas ayaad wax uga bedeli kartaa, dabeedna save and close ayaad odhan kartaa. Okay, sidoo kale make payment ayaad odhan kartaa oo waad bixin kartaa. intaa kadib dib ayaad uga noqon kartaa adigoo falaadha riixaya. Okay, waa kan nagu soo celiyey halkii biilashii macnihii laynagu lahaa oo dhan. waxaad samayn kartaa inaad qalinka yar qabato, kadibna aad magaca warqadaas aad wax ka bedesho, isla markaana aad daabacdo oo iyadoo magaca Soomaaliya wadato oo kale aad daabacdo. Okay, xaggaasina waa company-ga magaciisii. Okay, maanta casharkeena ku saabsanaa internet bills qaabka biilka loo gelinayo halkaas ayaynu kaga teginaa insha allah. waa intaynu ku kulmayno casharkan casharka xiga, waxaan idin leeyahay amaano Allah.